بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا كسود هذا برنامج كي قصة قصة الاتوبات كان أنا سيود الشري دي كده تهين إنما يدي كسود قد بيني ناري وأفكار محمد أحمد يا نور محمد نورو بلا شيء كده كبار ده كذا تلا شكرا كبار ده كي أدبر ما سات مركك خورة أفكار دو أدي يا داود يا شباب بندى السلام يا أدبر نوم هذا علني إنك جوده هان داود يا شباب نقيمها بدن الناس وده شيء كوينك يا وحباي جالس كده خالد مكتئب مرة فارق. واحد سواق أنا شيء كده كم هذا ما أنت كعنت كتشرت أما برنامج كان تطبات كان أما ما أنت عم كبل لابي إنه شكرا وشكرا يا ردار. قصة مرادي جي داود ياش وصفي عن الدقيقين. وفرة. وفرة. نقلين عن الشيء كده نقلين عن الدقيقين. شكرا وشكرا قصة البدن. إيه. رمتي جبر يضن زيارة إنه زوج بسي. صح. وقبلها أنت بدأ برنامجك. الله عبد الله وجي الله حلقين. أنت بدأ قصة واحدنا. صح. يضن كم ده. سعودي عربي جوكتا وكمان لقوم مع بخرني يوسف قرني ها مركز شيء كقصة البلد قرني أنت بدل شيء كوي محي نسوي بس الله بق الله بنيه خبرتيه عبد كرني ماي إيه شيء كوي كوي نسوي بس صح مركز بدل شيء كذا هي تطلعت النوع هيسو يين أجينا صح قرني شيء كذا واحد يقول بالله السلام عليكم عليكم السلام حد شيء كتير بدري نبدر شيء ولا لا قرني جوان وقرني يوسف وسعودي جوكتاتي waxaan idin soo gudbinayaa sheeko aan idin hayo insha Allah sax laba wiil ayaa xaraarooday xaraarooday ha ayaa xaraarooday mid qana ha madaxa xamil waxa uu baahday ay bishaabil baahday maba ma wax ka daray jaw admi ha wax kale baahday laba nin ama laba wiil ayaa xaraarooday magaaladeena muddo maysan tagin islaan ayaa reerka alaabku iibin jirtay reerk baadiyaha islaam ba alaab ku iibin jirtay sax alaabta islaamta iyo sawaxa kamida taa leedahay sigaar haye oo la abbo wana la xararada markuu ka go aadiyad hadaad barato sigaar yahay taa markuu sigaar gaasi adeer weeyo waa balaay dhac oo ku qabani haye waa la xararan markaa haye marka ragac bay qood uliyad bay taa sigaarka ayay ka gadan jireen islaantaas haye lacagti ayaa ka dhamaatay wiilashi deedna waxay dhahayn islaanta sideen sigaarka lacag la'aan uga qaadanay haye way fikireen haye way tashadeen wala soo galay array mana ha way tashadeen bati kadibna baafka dharka lagu dhaqo ama lagu meedo ana hadda sida loo yaqaan dhaqitaanka beeshinka ama baafka baalkan dharka lagu tashteega ha lagu dhaqo ayay dan bas kasoo buuxsadeen bati ayay dan bas kasoo buuxiyeen aagad biyo ahna way qaateen waana waqti magribe tulaadka ayay la tageen way isku walaaqeen dan baskii iyo biyihii inta isku shubeen way baafkii ku dhex walaaqeen deedna waxay dhaheen midkeenna ha marsado dan baska midka kalena haweenka ka sii cabsiiyo reerka jambay la maagay Chapon. oo jirka dal loo mariyay tir midna reerki ayuu kaay oo xagga reerki buu usii daayay saw soo hawaankii oo bas yaabsi usii argagax galiyay wala iskala weeydaa ha kii reerka uu kaay uu orday wuxuuna iska dhigay qof daalan wuuna neftoray wuxuuna ku dhawaaqay ama ku dhawaaqay ayay ku dhawaaqay ayay jinkayga reeba ay waana lagu soo yaacay wuxuu la yiri galabta oo dhan jin ayay eryanayay bisinka wiilka quraan ku akhriya ayaa la yiri oo dhahan hawaankii kida baslaha gabdha awr soo dheelmayay ayuu dhexda u galay oo uu soo eryanayay
burburin ayay tirsiga arkay kaarta lagu qaatay aan ayay ku maasantiin ilaahay hawsha haysan idin fududeeyo ee hanaga caajisina insha Allah assalaamu alaykum aad buu maasantahay qarni yusuf assalaamu alaykum buuyidi alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh qarci qolo shukr maxamed oo nooreeyo jooga sheekha gaaban ayaan idin ayaa buu nin tuug ahaan jiray ayaa waxa la arkay wuri asagoo dukaan xadaya haye dharna inta darki laga riday ayaa la qabtay isagina haye markaas ah la garaacay haye kadib inta darku xidna laga saaray ayaa asagoo qaawan waxa lagu dhaxliday wuri foosto afka ka go'an haye ama half aanu go'an kaliya ka go'an tii barmiilkii oo kale barmiilkii oo oliyada madow gaariga laga bedelo waa tasii madow ay ku jirto haye lagu shub jiraa lagu riday ninkii isagoo qaawan ayaa oliyadii la dhex fadhiisiyey waana la tiimbiyey waa la iskaga tagay asagoo ku dhex jira foostadii intuu ka soo baxay waa kiyade ruux mur oo ninkaa dambaska marsada buga daray ruux mur oo la qaawiyey oo meel madow baashi madowey lagu riday dalaq la siiyey dalaq la siiyey cajiib wuu ka soo dhex baxay isagoo aan waxba laga garanayn oo wax madow uun oo jir walaaqan ayuu suuqii soo galay magaaladii dhanayd baa dhan looga yaacay waxa qaawanu haddee madow uun jingaanba loo malayo dukaankii horeyu soo galay ayuu wuxuu ka qaadan karay ka qaatay dhar cusubna uu ka labistay dabeedna uu iskaga tegay isagoo dharkiisii bisa loo dayn waayey dhar cusub buu qaatay wax cusub buu qaatay wax walbu wuxuu qaadan karayba wuu qaatay wuu sii qaatay wuuna iska sii cararay haye aad iyo aad baan shakuur usalaamaynaa aad baan shakuur maxamed ugu mahadcelinaynaa una salaamaynaa sheekadan dhankayga xigta waxaa lagu bilaabay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum assalaam waan idin salaamay walaalaha reer qari jiqood gaar ahaan daadayayaasha barnaamijka qiso iyo qosol oo fakaadhe maxamed iyo nuur maxamed asalaamullah sheekadan waxaa inoo soo qortay gabadh iyadana gabdhaha qadiimiga ah ee barnaamijka sida tooska ugu taxan waa gabadh qaali oon aada u salaamayno ku sugan magaalada hargeysa lagu magacaabo asma sugaan naguma cusba asma sugaan reer qarjiqoodan magaceeda aqoonin jiraha daawadayaasha dhan xitaa waxaa jira magaca igu waa asma sugaan oo joogta magaalada hargeysa ee caasimada somalilan waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko yar sheekadan waxaan ku xusuustay sheeko toddobaadkii hore ka baxday barnaamijka oo uu soo gudbiyey wiilka la dhaho radio dirgax ee islaantii taajuustay gabadheeda la sheekaysanay ha run ahaantii bay tiri aada ayay iga qoslisay sheekadaasi laakiin waxay xusuusisay sheeko yar oo dhacday waagan yaraa ee aan miyiga joogin waxaan jaar ahayn waxaa jaar nala ahayd islaan xayiraamad ah oo aada u kulul waxay lahayd laba gabdhood oo gashaantimo ah wayna ilaalin jirtay oo cidda soo agmartana waa tii soo dalaa cidda tiri ama iyadaa istaqaanay macnaha ciddii soo agmartahay iyadaa war isku weyn waxaa jiray wiil isna deegaanka ahaa oo ay labada gabdhood taweyn isjeclaayeen muddo dheerra ay wada sheekaysanayeen is-araggooda ama aragtidooda oo cidhiidhi ahayd awgeed calaa kulli xaal gabadhii iyo wiilkii waxay go'aansadeen inay isla baxaan ama isla tagaan ama isla rooraan say dadka qaar u yaqaanaan isla roorid baa loo yaqaanaa dabcan waashmaankii isagu istiray ee aan cidna dirsanin waa gabadha hooyadeeda uu ka dambeeyaa iyagaa markii cirka roob ku ogweyn soomaa macnaheed maradokii ka dambeeyay ha habeen habeenada ka mid a ayuu wiilkii go'aansaday inuu kaxaysta gabadhii gabadhu ha gabdhuhu waa labada gabdhoode waxay seexdaan aqalka raartiisa ha islaantu islaantu ha luxudka ama kadinka guriga ayay isbaara u taallaa oo ay seexataa
ماي بس عطاه بس حبيبي قط تشت إياه ما يلا سوق جبتة بس اللي جالس قال يقولي الباب كهي بيسوق جبتة هل جالس بارا واحد أنت أقل ما قص سومالي أمريكا مش أقل سومالي سومالي ده كذا عشان سكيلز كم بس أسعى تاي سوق هذا أرجع دور واحد أنا أقول لك maasha ku beegan halka gabadhu saaxato ayay intay waxa ku xiran ka furan qoriyar kaga soo midan ama kaga soo duran ha kan jooftan ay macnaha ay intay maal ka soo balaystaan maasha gabadhu u maayo bisa waxa uu soo gujiyay gabadhu wa intay ood soo gurtay ayay gurigiiba ku wareejisay ay ridiina way saaxatay guriga meel kale u banaa xaqii wiil ka soo juqeyn lahaa baal cadaadis ay ugu waday iyo dhamaajo saato ahmar sareena guriga deesi say dhamaajo cadaadis ay ugu waday way ka dhigtay nagnagayeen meel aan milicid amerika bay ka dhigtay wiilkii wuxuu soo qaatay qorob dheer wuxuu la isyiri intaad islaanta madaxeeda istaagto halkaa kaga mud kala dha ama kaga soo dur oo intaad islaanta xagga shaga istaagto albaabka hadaa kadigo furay iyadana jifto intaad agtaada istaagto saa qori uga nadiyo iyada tafsiir gabadha tafsiir gabadha kale ku dheer bay tiri hadduu ku mudo way fahmaysaa waayo way ogeyd tan kale toosina waxun bay sameyn wiilkii mar kale waa dadka ku hadduu iska gelid wallahi waa halis laakiin tii wiil uu dhaafayaa oo inuu agtaada istaago go'aansaday marka inuu kala liyo qoriga uu rabaa wiilkii markii uu isa soo taagay kadinkii ayay islaantii ku kacday waxayna indhaha ka saartay ama kaga dhufatay toosh lix baytri qaad ah oo ay haysatay kagana masaxday baytri sujuud wad سيد دو هذا ما انا كيف سبب ها سوى فتينه يا غلفه لا لا يا سار يقول يقول هو ده اي انا قلت لي ماشي من هذا قلت لي قال ممكن هو سو عرى دنا غوري يا ولد اي اما انا حافظين اي وحنا ما قلي انا هرودنا وربدي حي warbidi hay warbidi hay dhigay qaba warbidi hay dhigay qaba warbidi hay dhigay qaba ayaa maqalayti bidiro waa wiil abtigay abayti oo isagana saaxiib yihiin hawshan wax ka ogaa dadkii oo dhan ayaa soo wada kacay dhigii waa la meeray oo shaah madow ama calan rinji ayaa lagu shubay nabarkii wiilka markay halkaa ku dhufatay halkaasaa ilaa iyo timaha isku taagtay shub bash oo markaas ay wiilkii wixii kala qaadan laanta yaa taabaa baan dhiga soo soo booday sheeshka baa kaga darta ha aga wiilki markii baa dhiga sidii hal la gowraay fara fara qaleenay adigu wiilki nabarki waa la qabtay shaah arinti wax baa la saaray waa la joojiyay nabarki dhigi dhig joojin baa lagu dhigay dhig buu daday wiilkaas ha dalayaradi waxay kula taliyeen in aan dib dambe islaantaas sagarkeed uga wareegin islaantan weerada ha ku noqon nin baa la yidhi sida iyadiyo faraha iyadiiyo gabadheedaba kolkaaga maraysa xitaa lacnad baasha lagu yihi mau yeelahaya baa jacayl ha wuxuu ugu jawaabay iga walle inaysan isku darsanaynin dhiiggeygii iyo gabadhii aan jeclaa waxba yaanan hadal idinku daarin nabad jiraas ma sugaan wiilkii gabadhii calaf ayuu ku yeeshay oo uu guursaday arraweelana sodo cajiiba ayaa u noqotay wiilkiina takhara ayaa loo bixiyey jir waa takhar dan leh waxaa lagu dumaysanaya jir
حريم الدمسي صغير مدى خرجران يغو وإسلام تصدوها عليه يغو تراعوه يتري مركب ويلك الله ويارا دخروا وكدا يانيكا مقع وحيو حسو السنين هبيك العين هديك حبيب مروى لي سب لي ليك ما يعك داي أنا تيجي تبي تسيب مرة مرة كتير لا ها إيوه ترى أنا يبي تبي تسيب تري أدم سلام الناس بس وياك أو شيء كذا سينا لو ذكت إن شيء كذا حكيت لك إياه حتى السلام عليكم رياق الرشقاد ما قاعد هو ما إدميا أيدا قرآن أيدوي أيدميا أيدا محمد وجوكت إمارات waxaan idin la wadaagayaa waxa tir sheekada iyagu qosalka badnayd ee isoo martay adduun sabayna hayd waxaan ka cabsan jiray bay tiri ciidamada gaar ahaan inta dhashay ayagu jiray igu cayn jirtay bay tiri inaan ahay fulay oo ka cabsata dad badan maalintii dambe ayaa is soo raacnay ayadoo ay tahay ciid waana gabadhi cayn jirtay bay tiri annaga socona bay tiri ayaa ku soo baxnay wada luuq ah dhuban oo in la istaago socdo mooyaan aan la isgalab gali karin ayadu way iga horeysay bay tiri kadib aniga waan ka dambeeyay waxaan anaga hor yimid bay tiri wiil yar oo aan ku qiyaasay 17 ama 19 meelahaas laakiin askari ah oo qori garabka ku wad u saaran yahay walaashay gabadhii cay jirtay intay naxday ayay hoos eegtay bay tiri ka daranta okiyaali qabtay okiyaalihii oo ka dhacay bay tiri ka dhacayba ha kii xirnayd baa ka dhacay oo hoos fiirsay iyadoo cabsanaysay hoos ayay u tiri bay tiri abtay iga istaagay okiyaala salaam sare saytuun iyo afakaado yaa magacan saytuuna saytuun gaar ah ana saytuun aniga saytuun leeyahay faashay taa asar ma lagu doonayo sidoo jira أولي أبو يا أبو أنا أتشي أبو أنا أتشي أبو أنا أتشي أبو أنا السلام إنا كبرداس أيدا شاكرا قلن كيغا حكتا أجان سواق أبو نايا شاكرا أو شاكو عضا صح شاكرا عطكا وحان لو ذاقي أما إنو صد ريويل أن صاحب دير نهي مانا يكون لنورهان أن أد صاحب النه صح حانو مالي ما شاكرا يكون بعد يكون برنامج كيغا كيغا قيب قرأ صح waxaa lagu magacaabay maxamed yusuf wuxuu joogaa magaalada dhobley ee gobolka jubada hoose ama jubada dhobley ee xuduudda ka yimid Soomaaliya magaalada ku taal dhobley oo magaalo yar oo barakeysan barakeysan oo biyo saliidina waa maray waay saliidda dad iska tagaa dadba waxa noqday nadiif nadiif noqonaa yani waxa noqday ha dhobley goor magaalada ku degay oo aan ka dhex galay shambayr oo loon jiray shambaxayraan oo madax lagu dhaqan jiray haa oo yar intan leekay yaan soo qaatay markay ka dhamaan weyda waxaan galay baa faan galay biyo weyn badan baan qaatay oo beeshin dhan oo buuxa waxaan sii markaa ku qabaysa caad bus iyo waxba madaxa iga taalle madaxa ku dhaqo ku qabaysaasi milad milad meel xata badan bood macnaha qaab ay u dhacday shakada wuxuu ku sheegay maxamed yusuf oo halka joogay qoraal uu aan akhriyo noo soo gudbiyay ma jirto laakiin kool caadi uu noo sheegay shakadaas wuxuu ku sheegay waxa jirta dhobley waa meel iska dhibban inta badan hadda waa yadoo iska xasiloonta waayadii la qabtay qoliyihii dhalinyarada nagala wareegay way iska dhibban hawsheed aad iyo aad weerar marka ka dhici jiray ama inta badan waa la soo wareejin jiray oo qoliyihii dhalinyarada ahaa meesha joogay dibka badnaa iyo qolyaha dawladda inta badan dagaalada ka dhaxdhaca fiidkii magaalada markuu soo weeraray cabsi iska jir jirtay maxaa markuu wuxuu yiri waxaa jirtay qiso meesha ka dhacday oo aad ii taabatay buuri qisadaas waxa aad buuri waxaa jiray nin askari wuxuu ninka askariga ilaa shan ilmood caruura shanta ilmooda caruurta labana hooyaha saddexna hooyaha laba islaamood baa u kala dhalay
بلد إسلامات بوفري شن تيرمات بهيستي يوم من إسمام ولا سووا وحبوا من قبل شري أنت أول هلا مشارك كيس أخاد بس كبعدين شري عرفتوا لو كان ده بارش ليالها بارش كواحد أي كهلا بيجي ودي بسوق مصفوف في شري قولنا ملاو يسكت جناين سيدا سيمك عرفت يسوون شو هبينكي وكل شيء حنشري مرك ووصل شقق على هين ومو يستشي في شوي ساس وكل شيء حنشري هبين مرك هبين ملا كم ده يومنكي مالتي أدرس وقيلة عروتي عروض ما بقرنا يوحي يونا يوصل قذان قاد بيوصل قذانك وقاد فربضان يوصل قذان العقد يا مالتي صار شقق استان وشوف في عيني أوه والدي ها قاد بيوصل قذان ويسير شو هبين أحسيه ها احتروا قديم قاد كيف فيت كنا ليه برحي جوريا عروتي جوريا بس كسر حذان برحي مرك ليه ننكي قاد كي وقعني هبين كده مغيري صح كل كي لوالد دم شوط هاي حلي دم بايتا وعل بس كلعي ودارا بدل بس يبنك خلق القدس ها عرورتو دي دبعا مركز حتى هبين جلس وعلى سكشن غلا وعلى خوريا وقف بس روغي اما سيقوم بالله شنقلايا عرورتا شنقل هذي يا خورا هذي دبكي عرورتي ماشي تشيفتا شنطة الموضي خورا هذي بسيولو وحاكوسو قلي حوي نمكي باكوسو داتي لاني يرادا صح وابل وقبتي بالا كي وقبتي بورانا وهايستا وانن عيدنا أروتي وبال بس ضوضاء وقبت ماشي جيفين بوك أروتي ويسسين بس كل حكي عن الله أبو مركو ده دي مركو دي لقى ورست طبعا فرق مركو ده كده بنك ولا ورست زمان دي مركو لا ورست وش يقول الله أبو مركو ده أم الله أكبر من ملينا الله أكبر إلا ليه والله يقبله وإنهم كي شباب كي قلنا يا بنو مليني مرك الله أكبر تي ومغارة الله أبوه مغارة حلولي صالبو بحلولي عرورتي أفر كم ده شان تيرما بودا وعي أفر كم ده بحبدي على شكو دعدي هل بين حبدي يين قد عينو إلهي قرمري أفر تيرما لكن السب إلهي وحو إلهي دوا قادر الرحمن كوكو هاوشو إساسو كلا نغط إلهي تيسا وحول كوين يا كوين مركا خطرت إيالكو قلاني إلهي سيدا ووفذ ذي ووحن عنها آد أكلا أكلا فقوي إلهي مركا ووفذ ذي عروتيو وحدي انتميسا يالن لكن دعوة يا أفر المتوق قالي ننكي هل كاكمور دينين وصاب حصدي قولي يا عروتي يا وحدو وكب حصدي استيشن كيبو كيو أرضي يوتغي ورمحاد عالي يلو وحدو قولي والله خبصدي عروتي والي قلو ريغي niman kii waxa istaguri heeda kale soo baxay guriga meesha waxa loo yimid oo waxba joogid oo shantii ilmood oo afar ay dhaawacday kiifay yaraa u dhig iyo waxa inta ku halaabay oo isna uu dhaawac kale yahay meeshii garab yimid ciifan yaa loo yimid afartii ilmood markaa isbitaalka loo cararay meeshii aad ugu gurna degdeg loo sameeyay lagu daweeyay ilaahayna uu ka badbaadiyay macnaha dhaawacii soo gaaray uu ka badbaadiyay markaa sidaasay yey qisadaas ku dhacday oo inala wadaagay wiilkaas ku sugan magaalada Dhoobley aad baan uga mahadcelinayna runtii waa qiso xanuunkeeda leh aad iyo aad buu maatayay in yow ayaa buu dhul xarantinimay xawaasa kamida en shaqada xigta dhankay waxay tiri assalaamu alaykum wa alayhi salaamay walaalahayga qaaliga ah magacaygu waa Hodan Abdullahi waxaana joogaa Kismaayo Hodan Abdullahi aad baan salaamayna en aniga waxa ay ku qosol badnay batri aniga oo jooga magaalada Boosaaso waxa noo timid gabar aanu qaraabo ahayn waxayna ka timid miyiga ama baadiyaha qofba sidoo yaqaan maalmaalma kamida ayaa waxa gashay batri qolkii jeefka waxa iska dhaxaragtay batri muraayada armaajada taagnida ee dheer yaa armaajada maartay muraayadeedu weyn ee gabadha iska dhaxaragtay ay dumarada sotan isku fariyay ma isku lugu labistay tan joog ee ha سيدي شو وليد مراد يرى انت لاي مين تو تاغن بماينا اي تروح صار زارس واسك دحرقتي وهي مودي اما استري وا غبر كلو حقا سيو استاغت اي ويلا هذا شو حي كتلي نعم هذا العمل اي ويلا هذا ويست اي وكل من اللي سوي لهذا ويست اي ويسو بودي ايو ارجع احسن اي نوتم
anaga oo qolka ku jirnay inagu tiri naayada naayada naag baa gurigii soo gashay maxaa naagta keenay baan ku nidhi halkan aanu fadhinay wax naagana dhaafina ma jirtay idinka idintaa laaya waata ku jirtay idinka labinaa wayna soo kaxaysay bay tiri saddex anaa intaa isgarabaystaa inaan fiirinay bay tiri saddex baanu muraadii noqonay bay tiri naba kuwaas bay tiri way soo qateen anagii qasab baanu meesha lakala daadanay bay tiri kadib baa gabadhii laga dhaadhiciyay inay ilaa hadda kusii qoslayna algamaagi aad kaasoma ha algamaagi islaanta u dareeray islaanta u dareeray asalaamu calaykum buri baada qarji qood waa radio dirgax calaykum asalaam salaan sare oo fakaadho iyo cambe cambe waa aniga saa u baro ha aad baan ugu faraxsanahay sheekadaydii in gaar loo xusay waxaan hayaa sheekooyin aan ka dhicin laakiin maanta waxaan soo horeysiinayaa sheeko yaroo kale manaa sheekadeedii in gaar loo xusay lagu soo celiyay toddobaadkii dambe oo noqotay sheekada ugu qosolka badan waan ku faraxsanay buri beri ayaa anoo dabadhoona ama gacanyara ama gacanyaraha geel ah ayaa waxaa i dilay kii iga weynaa wuxuuna igu dilay wuxuuna igu dilay buuri ha wuxuuna igu dilay buuri hal ayaan bacaad ku lisay buuri bacaad ma taqaanaa tamux ha hal ayaan bacaad ku lisay buuri geelo aroora buuri markuu gabalkii dhacay geela guuro gelinayno ayuu macnaha hasha meelaha ku lisay waxaana ku aroor ahayn buuri heelka bulaale ee gobolka jaran soo jaran maarta bulaale waxaana kasoo arooray dig iyo mardaale xidhka mardaale ha waan dhuuntay buuri waxaan aaday meeshaa iyo dhagaxbuur oo islaan habar yar ii ah ay deganayd waxaan socdaba dhagaxbuur ayaan tegay xaafadii habar yartay ma garanaya buuri waxaan u tegay nin sancayaqaan ah gudmaha iyo gudmaha ama masaarta iyo wax lamida sameeya masaarta macnaha gudinta dadka qaar baa masaar u yaqaan marka nin farsamo yaqaanoo biraha tuma ayaan u tegay buuri injineer ha waan iskala shaqeeyey buuri ninkaas ada halkaas ku sameeyeyaa socda habyartii waraabeensada maay meela ma salax yaqaan ku iskala degay iskala dayay buuri waa iskala shaqeeyey buuri wuxuuna isiin jiray buuri maalintii shan riyaal buu isiin jiray buuri markaan joogay muddo saddex beri ah ayaa waxaan arkay buuri kuray jiriya oo cunaya ice cream ama baraf la fadhiisiyey cunayaan arkay buuri weligiina noloshiisii muusan arga ma garanayo buuri wuxuu yahay wuxu laakiin inay cunto magaalo tahay waan arkay buuri inay cunto magaalo tahay waan arkay buuri waxaana aad ugu baanaa buuri baastada aaday buuri meesha wuxuu yiilay oo wixii soo gatay is ili buuri sida kuruska geela u antog intaan dilaaciyey ayay qawow bishimihii iyo gacmihiiba shaqayn waayeen buuri waxaan isku daray buuri orod iyo wixii oo aan tuuro intu barafkii sii dhaha tuuray buu isa sii daayay isagiina waxaan isku daray buuri orod iyo wixii oo aan tuuro iyaaday arkayay ayaa igu daray buuri igu lug daray buuri caarsaday yaalka moogta ay ruuxa yar waalanayo lama tuso magaalada kaa saaraya iyaaday arkayay
ayaa ciirsaday buli markaan suuq iska baxday ayaan istaagay buli waana la igu soo booliyay buli arimuhu ah baalkan qaalinka arimuhu ah kani arim wax la leeyay waana la daandansaday buli ana ii buli wallahi la leeyay dili karayay yo aris kelaad hadana iska la buuri waan kaga goray buurisaga dhulkan dhigay buuri macnaha waa lagday haasna kisa dad ayaa isna iska la buuri keenay dhulkan tabsiyo isagana marka kisa dad lagday ayaa arkeen buuri xeelad kale mooye inay san xogiga iska ka celinayn waan la yitashaday buuri waan la yitashaday buuri xogda ninka iska raadba kawo magaasin dhulku taabsan markaa waa la intashaday buuri anigu waxaan ahay buuri go'aan sugay midkii ugu laf yaraa ama ugu tabarta yaraa ayaa la isoo saaray buuri igu soo dhawaa buuri anna dagaal lagdinayo urbanka aqaanaa buuri dagaal dhanba lagdinayo urbanka aqaanaa buuri bahal feera ayuu igu daldalay buuri kad baal feera igu daldalay buuri waxa waan arki waayey buuri sidii iyadoo shinniyo cunayso kii yaa dabaa madhiyaan ah intuu shuu dib uga yar baxay unbuu ka gaargaarsiiyey cuq oo waxa waan arki waayey sidaan shinniyo cunayso dhebi meelaan ka raadsaday xun dhebeeda waa banaanki dhiga buuri cascaskaa gar meeldhebi laga raadsada waxaan kusoo baraawiyey buuri anoo xeradii booliska jiifa oon meella ii noreyd yaan kusoo baraawiyey buuri macnaha oo maalintii dambe meeshii baa kaw lagaga siiyey meeshii baa meydaan laga tegey waa la qaaday booliskii baa la geeyey cid garani ma jirto nin tumaal oo bara tuman ayuu saddex maalmoodla joogay cid garanaysa ma jirto barafka maxaa u diray wiilka anoo xeradii booliska jiifa ayaan arkay buuri markii aan fiicnaaday ayaa isdahay buuri ma raggii ayaad magaalada isku arkaysaan kadibna maya ayaan ii buuri geeli ayaan toos u aaday buuri toosgeeli ayaan toos u aaday buuri salaan sare idinka iyo daawadayaasha barnaamijka aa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 a
قادم وحرق السلام يا نكاس درقحة شيء كذا وقدم بيسا أنا يقنان كايا وحي الناس ودرتي قبل ليلة هذا فاتوش فاتوش يعني فاتوش هداد مغش نو استناد جوكت وفاضمه نسو قابي فاضمه على قوضة فاضمه ووجير نقص ودرتي لقيسي هابون هيا بلسوده وفاضمه السلام عليكم واني السلام ورياش شرفتم انا ناسي افكادو ان رمتي قصائر ايان انا كسو درسنا ان كستو انكو اسبهاي قروبك كستو انكو اسبهاي قروب كينا انا دهي قاري اوج انكو اسبهاي ama aku usbahay studio hin si an nilegla qab qataayaan ana raba isa ayaa ku dhaaday gibr saaxibtayda ah oo joogto wajeer maxay dhahay fatushay in gabadha saaxibta halima way joogtaa ma u kaayo soo salaama markaas soo noqday ka baad way soo wacday dhaaday fatushay kale ee ma waxaan dhahay saaxibey aanay tigid ayaan soo goosan rabaa oo Nairobi ayaa tan iga soo gashay
waxay dhacday saaxiibay si degdeg ah ay u soo gaar wax ayaa dhacay. Waan orday waan u tagay gabadhii waan iska baaqday maalintii waan u tagay markaan u tagay waxay dhacday saaxiibay waxay dhacday saaxiibkay waas dhintay maxaa sameeyaa saaxiibay hadda samari iimaan allah kaa siiyo isagana jannada firdowsa allaha ku bishaareeyo. waxay dhacday saaxiibay waxaan rabaa inaan baxo oon aado Garis waayo waxay dhacday tacsiya ayaan u tagayaa maasha allah hande saaxiibay waad ku fiican tahay ana waan ku taageeray waxa ku dhahay waa ku fiican tahay codsida aad ii keentatay aana hor kuusii raacayaa kuli tacsiyeynaya maadaama oon ahay saaxiibtaa rumaad. waxay dhacday fatuushey aaba inuu ifahmo ma rabo eeyuu ifahmin oo iga qaaray waxaan dhahay haye macanto waan kaa qarinayaa maxaan dhahay aaba maxaa noo yeereen xagga ayaan looga yeera ayaan ku dhahay way soo tagtay Garis ayay imaatay ani waa soo gudbay Nairobi imaaday markay noqonay saxiidada faadmoy fatushee baayay waan noqday ogaanteeda lahaa haye macanto waan ku dhahay way tagtay waxay ku noqotay xaafada markay noqotay orgii ayada dibi jiray ayaa xaafad dariska aad dishay waxaa la dhahay markay tagtay orgii waa la dilay maxay dhahday orgii yaa dilay ee murugadii saaxiibkeedana jirkeeda ayuu ku sii jiraa waxaa la dhahay dilay xaafada dariska ayaa dilay orgii alaf guriga ayaa gashay guriga markay gashay ayna shisha guriga u gashay way sariirta ku seexatay saaxiibkeed ayay soo xasuusatay way ooysay markay ooysay aabaheed oo guriga wax u soo doontay ayaa arkay iyo ooyneyso wuu ka soo noqday lamuu hadlin hooyadeed ayuu u soo daray hooyada waxay ku dhahday maxaa kugu dhacay waxay dhahday orgigaani maxaa loo dilay sababtu gale maxaa waaye saaxiibkeed murugadeeda ayaa haysaa inay sheegtana ma rabto maxay dhahday hooyadeed orgiga kaamahee orgiga saddex beri joogo maanta maxaad ugu ooyneysaa ee waxay dhahday duu saaxiibkaa dhintay maad sheegtid meeshi fashal ayaa ka dhacay dhintay meeshi ayaa ku fashilmatay way soo wacday dhafaado mooye bay waa leehayaaye maxaan dhahaa waxaad ku dhahdaa inay ininta saaxiibtaydaheed fatuushaheed ayaa wax la yeelay idahaas ayaa wax yeeleen si aad ugu baxsato amba kuray ayay la digaasha kurayd ayaa wax gaarsiiyeen dhahan dhehe sidii ayay dhahday anaa la isoo wacay ani marka la isoo wacay waxa ku dhahay ani oo kasoo baxay meenahan supermarketyasha Nairobi ku yaala ayaa i qabteen nimankan dadka dhacaan soo marka waxaan dhahay telefoon iyo waxay iga qaateen lacag kaala yariisa iidayan ku baxsiinaya aniga laasaan reew jar ayaan isleheyn saaxiibana waan ahayn lilaahi ah marka qasada qasa iila dhacti badneed ma arkin haddana ilaahay waxa ka baryaya waxaan sameynay ani ayada inuu ilaahay naga cafin doona ayaan ilaahay ka baryaya waan salaamaya baay fakaadayo cananaas inkastoo cananaas ani aan ula baxay magaciisa fatush horta sheekada nuxurkeed hadii aan soo gaabiyo hagaag waxay tiri gabar saaxiibtayda wiil ay wada socdeen ama isjeclaayeen baa dhintay allah naxariisto allah naxariisto gabadhii waxay tiri markii wiilka tacsidii ay aadaysay anigaa sabab u noqda waxaan iri bay tiri meel baan aadaynaa way aaday way soo noqotay marka wajeerku soo noqotay anigina Nairobi soo kacay xaafaddii gashay waxay ogaatay bay tiri inay orgi yar oo ay jeclayd oo xaafadooda joogi jiray la dilay damka meel galla markay guriga gashay iyo waxay aragtay waxyaaba ay ku xusatay wiilkii way ooyday sabab waxay badhigta orgi ciil la dilay waana ooynayaa orgi iyo baroorta ka weyn yaa la yiri haddana waa tagtay oo meesha waxaa ka cadinay fatush inay director tahayaga dambeysa waxay ku tiri marka waxaad samaysaa islaantii baa la dhacay dheh haddana tii baan la ooyay tiri marka aad baan ugu mahadcelinaa walow ay tahay
ninkii muxuu ah masai wuxuu yidhi somali si juban yahay allaga raalli ahaanaa marka faadmo inkastoo aada moodo luqadda soomaaligu inay dabcan dadkeedana la qabtaa oo dadka kenya soomaalida joogay inta badan luqada isku fahmaan oo soomaali ay jirtay oo soomaalida soo taagtaagan aan ahayn labada ruux u kala fog waxaan u malaynayaa soomaali ahaan aan isku fahmaynin ruuxa jabuuti ku dhashay jabuuti meel looga bixin iyo qofka noo istan ku dhashay noo istan meel looga bixin labadaasasu keeno baan marka ugu mahad celinaynaa gabadhaas faadumo oo ku sugan wajeer ayaa sheekadeedaas ugu dambeysay barnaamijka. Waaheer daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena qisaiyo qosol ee toddobaadkan oo ay sidii caadiga ahayd idiin soo wada jeedinayaan anigo ah Nuur Maxamed iyo weliba saaxiibka Fakaadhe Maxamed Axmed. Dhanka kamarada waxaa inaga saaciday oo inoo joogay saaxiibkeena Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi. waxaan mahadcelinaynaa guud ahaan daawadayaasha qiimaha badan ee nala soo wadaagay sheekooyinka, kuwa codadka nala wadaagay, iyo weliba kuwa qoraalada kala duwan nala soo wadaagay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa kuwa talabixinta mar walba iyaguna nala garab taagan. Waxaa kaloon u mahadcelinaynaa guud ahaan tiimka Qarijiqood oo in badan oo ka mid a ay studio hadda nagula sugan yihiin. Wixii sheeka ama tala ama tusaale ee aada noo haysaanna waxaad noogu soo gudbin kartaan shaashadda, aada dabarkeenna ka aragtaan oo aada ciwaanadeenna ka heli kartaan. tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.